desain gentleman, peace of Allah, peace of Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Allah mahas kalau ini makannya, ini yang susu buat benda asyarat di tanah. One of very important tas, lay some for the six pounds, so good day now. One in general, I am pray actually sit down on me gang. So, my star online blogspot.com was so gilikerna, Facebook, a dickle page can also dirikerta. Book and a halogut like a arte, the diploma, but Mariso in a cafe is an yard day of form for rather dicta, yard day a siga is this a year, or so good like gray, in a siga toss, go face talk of hajira, arde we haji tigers diaria. One very important tas. Lesson 46 va uso good bay arday de kuno leta Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, arday da London, Birmingham City kuno li arday da Norway, Finland, Denmark, Switzerland, Sweden ku kala no li arday da Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait, Turkey kuno li arday da Maine kuno li Somalia, Mogadishu, Hargeisa, Bosaso, Kismayo, Perduene, Pedabo, Galkayo. Shubelaha dhexay jubbadoosa jubbada dhexbaay bokoli gedo si siman baa loo qaadan doonaa waana very important lesson 46 wuxuu ka bilaabanayaa ciwaankeenu do it yourself iska wax u qabso iska wax u qabso so great is our passion so great ido aaday u weyntahay is our passion jecelkeenna for doing things ashyaada inaan u sameyno for ourselves nafahina that we are becoming qabashadeena darted yeah that we are becoming waxaan noqonaynaa increasingly less dependent kuwaan ku tiirsaneen yeah increasingly si aad less dependent kuwaan ku tiirsaneen on specialized labor hol taqasubahan labor marna waa foosha no one majiro can bleed ignorance mid ka jahil noqon kara of a subject mawduu hadii ya erere loo fasiro inta isku xiran jumladaas maxay noqonaysaa no one majro can breed ignorance ya qof ku bari kara jahli iyo kale ay noqonaysaa laakin maaha no one majro mid can breed ignorance jahil ka noqon kara of a subject mawduuc ani longer inta ku jirniin ka badan for maxaa yeelay there are countless do it yourself publication waxaa jira ashyaa fara badan oo adiga iska u qabsan karto way countless bila tiro way alaga wada countless do it yourself publications ashya adiga naftada qabsan karta jirt amit with ayo ku weysan baan soo baranay laakin amit with ayo wata right to iskaafi saxda ah an materials ashya new wellwoods dad dawana roos galay new wellwoods ya dad dawana roosay gayli ayaa si quruux badan impact u howlan on a task howshi of decorating ay ku qurxin lahaayeen their own homes guryahooda main rag of all ages daa walba isugu jira isbeenta ayaa ku lumaya hour saacado for their leisure time waqtigooda faraaqada installing inay hagaajinayaan their own fireplaces goobahooda dabka ee guriga installing english kana computer kana waa marka software-rada aad ku shubeyso install baa isticmaalaysa ku duubista software-rada loo isticmaalo install ku hagaajinayso their own fireplaces goobahooda dabka ay u hagaajinayo line out ayagoo salaxayo oo nadiifinayo their own gardens jirjiimadooda beeraha building ayagoo dhisanayo garage and making ayagoo sameysanayo furniture qalabka furniture-ka some really keen xoogaa dhabahaan xeldheerayaal ah yeah enthusiasts yeah oo aad u jecel waxa ay qabanayaan so go yes go so far ayaa ku fogaada as a build samaynta their own record players recordadooda ajaladaha kuwa lagu dhageysta laga hadlayaa inay aad u hagaajiyaan and radio transmitters ee radiyashooda bahiyashooda showbiz tukaamada kaatir ku deeqa for do it yourself craze hawshan farxadan yar ee iska wax u qabsada ah kaatir xafladaha waxa loo qaadana waxa la yiraahdaa macmacaan ka yiraashinka loo qaada xafladaha meelaha xafladaha kaatir baa la yiraahdaa kaatir marka showbiz tukaamada kaatir ku deeqa yeah for do it yourself craze farxadan tiradaya ee iska wax u qabsada ah not only kaliya maaha by running in ku wadaan special advisor services yeah adeegyada tala bixineed foray u qabanayaan nifices dadka bilaa xirfada ah baa nifices la yiraahdaa but lakin by offering waa inay ku deeqaan yeah consumers isticmaalayaashooda waa inay ku deeqaan bits gaballo and pieces iyo wasaail yeah
alaab weyn baa laga wadaa gobol gobol kala ah which they can assemble oo lasugu xirxiri karo at home guriga markay tagaan isku xirxirtaan oo kale with yeah which alaabtaaso they can assemble isku xirxiri karaan at home guriga such things sheyada noocan oo kala provide an excellent wa yeah darajo sare oo kale ama excellent wa aad iyo aad u wacan outlet yeah bixinta for bent up creative energy yeah outlet for bent up creative energy yeah bixinta la bixiyay tamarti keysaneed yeah tamarti keysaneed yeah ee hal abuurko kale taasas ku leedahay outlet waa bixinti for bent out creative energy tamarti keysaneed ee hal abuurka but laakiin unfortunate nasiib darro not all of us anna dhamaanteen ma nihin arbaan ku dhashay handyman dad howlkar gacmeeda wife is xaasaska tennis waxay isaga ishaan believe in iska aaminaan that their husbandis ragga qaba are indifferently resourceful inay ka buuxaan kheyraad oo kale ayaa aniyo fitsal inay yihiin howlkar even xataa husbandis ragga xaasaska leh who can hardly drive and nail in his truck oo aan si qumaat yaa u gelin karin musbaar yar xataa are supposed waxaa loo aaminay to be born inay u dhasheen electricians inay electricians tihiin electricaliyaal ay tihiin macnaha korontistiyaal carpentries inay yihiin macnaha fryamistiyaal pumpers inay yihiin tubistiyaal and mechanics inay yihiin makaanigiin oo kale aaba loo aaminay when the light spews markuu leerku qarxo ama uu yaashoor bixiyo furniture gets wrecked furniture qalabka korontada ku shaqeeya furniture-ka ah wrecked la weystaagayaan babies tuubooyinkana get clothes waa xirmayaan and vacuum cleaners yeah macnaha mashiinka vacuum waxaa la yidhaahdaa cleaners mashiinka rooga lagu xaaqo oo dhuuqo weeye rooga masaajida loo isticmaalaa file to braid markuu ku guuldaraysto inuu shaqeeyo wife is xaasaska automatically si practical ah yeah assume that their husbandis yeah assume waxayba u qaadanayaan their husbandis ragga qaba will somehow see on both things right inay ashyaada sixi doonaan the worst thing sheegi ugu liitay about do it yourself game howshaan iska wax u qabsada ah is that sometimes mararka qaarkood husbandis ragga xaasaska lehi life under the delusionist waxayba iska aaminsan yihiin qiyaaliyaadka yeah that they can do anything inay shay walba qaban karaan even xataa when they have been repeatedly proved wrong markay in badan ku noqnoqdeen ay qaldeen it is a question of pride wa iska arin iska han weynana it's a question wa arin of pride iska han weynana as much as anything else halkay wax kalaba ka noqon lahayd last spring hagaag guguy gu dambeeyay my wife has kayga suggested waxay soo jeedisay that I call in a man in an uyero to look so arco our lawn mower yeah maqasiyaha dhirta oo dhirta lagu sameeyo yiraahda lawn mower yeah ninka sheekada soo qoray yiri last spring guguy gu dambeeyay my wife has kayga suggested waxay soo jeedisay that I call in a man in an uyero to look so arco our lawn mower maqasiyaheena oo dhirta lagu jaro I had broke down waaba iska xumaaday the previous summer hayaagi ugu dambeeyay and though anyo dhan kasto I promised aan ku ballamay ama aan ku ballan qaaday to repair it inaan anigu hagaajin doono I had never got round to it kama ba soo ag wareegin I will not hear xataa ma maqal of suggestion soo jeedintii yeah oo gabadhayda ama xaaskayga kale and said that will fix it yeah and iyo side aan oo ku ballan qaaday ama sheegay that I will fix it in an anigu rakibi doono myself naftiina one Saturday afternoon galab sabtiya I hauled the machine mishinki baan soo jiitay into the garden beerta and I had a close look at it waxaan fiiriyay si qoto dheer baan u fiiriyay
As far as could I see, intan afikaray, it only needed a minor adjustment. Wuxuu u baahnaa kaliya hagaajin yar, taayna inaan leexiyo of screw ballkani, here haga ka leexiyo, a little tighten it up inaan xoogaa geejiyo ama aan dhuudhuujiyo, there a drop bit of oil inaan olya yar ama saliid yar ku dhibciyo bolashaas, and it will be as good, wuxuu noqon lahaaba sida mid u fiican, as a new mid cusub oo kale. Inevitably, si aan laga baaqsan karin, the repair job, howshii hagaajinta dib u hagaajinta, was not quite so simple, maysan sahlanayn. The Maurer family reviews it, yeah, the Maurer maqasyadi family si adag, reviews ayay u jiideen tumaw inay wax maqasiyaan. So sidaa darteed I desired, waxaan go'aan ku gaaray to dismantle, inaan furfuro dismantle waxa weesheega markaas bolbol u kala qaadayso. The garden beerta was soon markiiba litred waxaa buuxsamay with junkies quruurax of metal oo bir ah markaan furfuray, which had one smell up oo mar ka mid ahaa a long mower maqaskaasi birtii baa quruurax ka daatay oo kale. But lakin I was extremely pleased, waxaan aad ugu maqsuuday with myself nafteyda, I had tried, waxaan raadiyay the cause sababta of the trouble ee mushkiladda. One of the links, mid ka mid ah xiriirada, the chain ee silsiladda, the drives oo kaxeynaysa ama wadwada, the wheels tayarada had snapped ayaa dhagaxanibay, had snapped ayaa dhagaxanibay, after buying a new chain, kadib markaa soo gatay silsilad yar, I was forced, waxaa soo wajahday with a insurmountable task, hawshii aan la dhaafi karin, on putting the confused chink tube, iyadoo ay confused ahayd mishaartan yar oo confused-ka ah. Bustled together again, mar labaad ayaan isa saaray. I was not surprised, lamaan yaabin, to find that inaan ogaado that the machine kaasi ama maqas kaasi still will refuse inuu diidan yahay to work inuu shaqeeyo kale. After I had resembled it, markaan kadib isku xirxiray, for the simple reason that sababta keliya fudud waxay ahayd, I was left, waxaa igu haray left ka tegid baan ku soo baranay, left waxaa igu haray with several curious yaa shaped bits, gabalo bira of metal, gabalo bira oo igu soo haray, which did not seem aadan moodeenba to fit inay leeg yihiin ama geli karaan anywhere meel ka mid ah maqasyadii, birihii buu kala garan waayey. I give up waan iska joojiyey weeye, in despair anoo rajabeela. The weeks passed, weegii isbuucyadi way dhaafeen, isbuucyadi wayna dhaafeen, that the grass, cooskiina gri waa u weynaaday, waa u koray, u dhadheeraaday, when my wife markii xaasgayga nagged me ay u qeylisay to do something about it, inaan arrintan wax ka qabto, I told her, waxaan u sheegay dadayda laba midkood, I will have to buy, inaan soo iibiyo a new mower, yeah, maqas cusub, or ama let aan u yeelo the grass grow, cooskiina iska koro. Needless to say, dhab ahaan our house gurigeena is now hadda surrounded, waxaa ku soo wareegtay ama waxaa qariyay by a jungle, yaa kayn buried somewhere in deep grass, cooskaasi meesha buried waxaa ku aasnaa somewhere in deep grass, cooska dhexdiisa hoostiisa waxaa ku aasmayba, there is a rusting lawn mower, maqaskeenii oo daxalaysanayo, rusting waa daxalaysanayo, lawn mowerna waa maqaskeenii, which I have promised, oo aan ku ballan qaaday to repair, inaan dayactiri doono ama hagaajin doono one day, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay ardayda kala duwani, waana Somali Star Online Training Professional Tutorials Lesson 46 boogii ya development skills hawaka, iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo socdaan Somali Star Online blogspot.com, fariimaha u soo reebi karnaa ama Facebook page-kooda Somali Star Online, hadaan kusoo qorno waa soo geli karnaa, fariin waa usoo dhigi karnaa, waana very important. Taasi cashiro fara badan baan qaadan doonaa ardayda diplomadana iskala cashirkaan buuggani, inay kasii faa'iidaystaan, iyo ardayda hadda form 4-rada dhigta, waana very important. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.